انجينير يريسو صاحب كحلم قلها وسير هذا كتر سنة لو يتوان بلوت كهر أيوها وانجينير وسياسي وصحفي وهذا قبل شو وأنا عيالك حافظة انتاس او صفو او غارة هي كرتدة يا قونتا يوفنانتا يا ملحين فرماتا كل شيء وقناء مني isaga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir ka shaqeeyaan caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii umada Soomaaliyeed wajigi Soomaaliya hooyigii midnimada iyo wada jirka umada Soomaaliyeed oo ah magaaladii ay ku soo hiranayeen dhamaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan astaanta u ahayd wada jirka iyo unugii iyo yagleelkii dal xor ah oo Soomaaliya in uu saldhigto 1906-kii noqotana caasimadda ugu bilicda san Afrika dunidana magac weyn ku leh. Waxaan dhowaan ka qayb galay shir madaxeedkii Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Benin ayaa ila sheekaystay. Wuxuu yidhi 2007-kii markii dugsiga sare aanu ka qalin jabinay baa waxbarasho naloo keenay inaanu ka baranno Soomaaliya Muqdishana la keenay ilaa Afgooye meelo kala duwan oo badan baanu marnay. caasimadaanu aad u marmarnay nala dejiyey waxaana soo dhaweeyay dowladdii Soomaaliya waqtiga wuxuu aad u amaanay oo weli sii xasuustaa bilicdii ay lahayd Muqdisho iyo sidii ay uga sheeganayd caasimadihii Afrika ee waaga magaalo lagu soo hirto loo soo dalxiiso haddii imika daawataan shalan daawanayay 37-kii dokumenti nin talyaani xidhiirinayo oo magaalada xamar quruxdii iyo bilicday lahayd dhirtii iyo udugii iyo maxaan ku dhahdaayay muuqaalkii fiicnaa ee waaga aad sii arki karaysid oo uu soo bandhigay maxaynu taa ku soo celin karnaa in waxqabadka muuqda ee jirta ee gobolka Hormuudka iyo aanu ka wada shaqayno far kaliya foor ma dhaqdo maamulka gobolka oo kaliyana meel ma gaarsiin karo waxqabadka ay u baahan nahay caasimad ahaan inay magaalada soo ceshato haddii qoys kasta uu aqalkiisa dhir ku beero inta u bannaan nadiifiyo oo hagaajiyo bilicda iyo qurxinta uu ka shaqeeyo magaaladu waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo bilicdii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyo doorkii caasimadnimo ee adduunka ku lahayd soo celisa taas aynu kala shaqeyna gobolka Banaadir waxa uu door muhiima ka ciyaaray arkaynayna amniga iyo xasilinta caasimadda darisaynta nabadgelyadii inay soo noqoto barakacayaasha iyo adeega ay u baahan yihiin inuu qayb weyn ka gaadhsiiyo oo uu ka geysto waxa uu qayb firfircoon ka yahay tubta bulshada arrimaha bulshada oo dhinaca bilicda biyaha waxbarashada caafimaadka u adeega dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo aynu ka arkaynay in iyagu ka mara kaceen ay wax badan la qabteen iyo siyaasadda dowladda ee barakacayaasha siyaasadda dowladda ee dadka baahiyaha gaarka ah qabo sharcigoodiina uu yahay kii labaad oo madaxweynuhu saxeexo taasi waxay tusaysaa inay dowladdu u soo jeedo inay dalkana wax ka qabato maamulada wax la qabato caasimada wax ka qabato dadka baahiyaha gaarka ah qabana wax badan lala qabto wax badan bay labada sanadood ee dowladdu jirtay soo qabanay weliba sanadkaana ay indhaheenna ku arkaynaa oo gobolka Banaadir uu soo bandhigay imakana waxaynu maraynaa heerkii labada sanadood ee haray caasimaduna wax badan qaban lahayd gobolka Banaadirna qaban lahaa dowladduna wax badan ay kaalin ka geysan lahayd wadajirka shacab iyo bulshana wax lagu wada qaban lahaa waxay nagu soo aadan doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo nidaamka xisbiyada badan oo aan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu budhig weyn u noqon doono dhismaha maamulada 77-ka degmo iyo gobolka Banaadir iyo sal u dhigidda meeqaamka magaalada xamar ay ku yeelanayso nidaamka federaaliga dibadbaadintii dastuurkeenu wadnaa shuruucdii doorashooyinkeenu wadnaa nidaamkii xisbiyada ayaa taabagalay siina adkaanaya maxay maqaamka Muqdisho ay ku yeelanaysaa uu noqonaya oo waxyaabaha ay tahay dowladda iyo shicibba iyo caasimadda inaynu wada xaqiijino kana wada shaqayno wadooyinkii wax badan baa laga qabtay waxay nagu soo fool loo dhowaan la hirgelin doonaa wadada isku xidha magaalada xamar iyo jawhar magaalada xamar iyo Afgooye oo ah laba mashruuc oo waaweyn oo ballaadan waxaa kaloo inu si isxilqaan ah hirgelinay barnaamijka isxilqaan oo meelihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladdu lahayd ee caanka ahaa sida tiyaatarka madxafka stadium Muqdisho taallooyinkii dib loogu dhisaayo
inagu dib u yegleynayna gacmaheenana kaga shaqeynayna gobolka banaadirna hormuud weyn ka yahay sidii dib loogu dhisi lahaa. Isha macalin ah, ishii bugtay ku bikaacso ayaa la odhan jiray. Waxaynu maanta indheheenna ku wada arkaynay, kana barakacaynay bulshada rayidkii nooga markhaati kacday, shacbinaha Soomaaliyeed indhahooda ku arkeen, dowladda iyo shicibana arkaynay. 12 bilood waxqabadyo la taaban karo oo uu hirgeliyey gobolka Banaadir. Markaa mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa malaha annaga waa aragnay, shacbinaha Soomaaliyeed waa arkay, bulshada rayidkii waa aragtay, culimaadiinka Soomaaliyeed ciidamada qaybahooda kala duwan waa arkeen. Waa markii aad u soo bandhigi lahayd nime saaxiibadeenna oo wax badan aan ka warhaynin siyaasiyiinta xanaaqsan, aad u soo jeedin lahayd inay iyaguna arkaan, indhahooda ku arkaan, indhahooda ku fahmaan, oo la soo taagan mar walba waxba lama qaban, lama dhaqaaqin. Qabyo waa halkeedii. Waan idin hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir hambalyo. Xafladda soo bandhigidda waxqabadkii sannadka ahaana waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.